انت انا هل كان وقلن شركه ني وجيددي سي فروتانكي سا وحان جعلahay ان انا هل كان كدي رباك انا ودر ان مسؤولين تقل مدوب ان جوجيو دغالكا كسودا مغالده توفيق دغمده توفيق ده بنتلان او ساك هلكا او كبلوداي ويرابا اي سو قادين ايدما كتيرسان maamulka galmudug waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo waxaan kale ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadda muddo laga soo shaqeynayay adkaynteeda iyo joogteynteeda aad iyo aad baan uga xunnahay xilligan aynu maanta marayno in dadku weli ay ku ceelqabaan in la adeegsado baabuur waaweyn oo la isu adeegsado oo dad ehda oo darisa iyo maamul darisa la isku laayo arrintaas waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo nabadana laga shaqeeyo galmudug anagu kumaanaynaydayn waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye inta hadda xasaradan taagnayd galmudug iyo puntland madaxdeedu si toos ah ayay uga wada shaqaynayeen oo aad u dhow in xasaradaas la damiyo dagaal dambana uusan halkaa ka dhicin ha noqdeen madaxweynayaasha galmudug iyo puntland ciid cabdulaahi deeni iyo mudane xaaf ha noqdeen wasiirada galmudug iyo puntland oo aanu si toos u wada shaqaynaynay ha noqdeen guddoomiyaasha gobolka mudug ee puntland iyo galmudug ilaa guddoomiyaasha degmooyinka aad ayaa loo wada shaqaynayay in laga hortago xasaradaas inay fido mana jirin dhaleecayn aanu dhaleecaynay galmudug inay arrintaas iyadu weerarka soo qaaday laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ciidanka weerarka soo qaaday maanta ee soo weeraray towfiiq inay yihiin ciidamo ka tirsan puntland ee maxalliga ka tirsan galmudug taas ayaanu ka hadalay oo maaragta aanu sii deynay maanta oo aan sii daayay marka ciidamada iyo galmudug ka tirsan oo dagaalkan aad ku saan sheegay ba ciid dagaalada hadda dhacayaahay waxay salka ku hayeen waxa weeye aanooyin soo socday hase yeeshee haddii cid maanta lagu eedaynayo arrintaas waxaa lagu eedaynaya waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda federaalka galmudug waxaa jiray maamul hoogan oo shaqaynaya oo gacanta ku haya qayb weynna ka ahaa ka shaqaynta nabadda gobolka mudug puntland ay mar walba ka wada shaqaynayaan arrimahaas habaca iyo maxaa la yidhaha furfurka ka jirana mas-uuliyaddeedu meel ayay saaran tahay ciday saaran tahayna waa dowladda federaalka weeye oo maantay mas-uuliyiinta ka shaqaynaya amnigaas iyo nabaddaas iyo haykalkii dowliga ahaa ee ka jiray galmudug ayagu meesha ka saaray marka haddii cid lagu dhaleecaynaya adeer kuwaas ayaa lagu dhaleecaynayaa waxaad sheegtay oo hadalkaaga ku jiray wasiir ciidamo galmuduga in ay dagaal ka qayb galeen maamulka galmudugna ciidan ku eedayn dagaalkan sida madaxdooda oo kale dowladda federaalkana waxaad ku eedaysay dagaalkaas inay ku lug leedahay markay dowladda federaalka haddaan ciidan meeshii u joogin galmudugna ciidankeedii aada eedaystay madaxdiina aadan eedayn micnaha hadalkaas sidee laisu waafajinayaa oo eedo ay ku yeelantaa waxaa la isku waafajinayaa waxa weeye dowladda federaalka waa dowladdii dalkan mas-uuliyaddeeda haysay khaasatan hadda eedo ay ku leedahayna waxa weeye madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo haykalkii dowliga ah ee ka dhisnaa galmudug ayaga ayaa meesha furfuray oo ka saaray ayaga ayaa kalifay habaca maanta ka jira sababtoo markii ay jireen nidaamkaasi oo u shaqaynayo xoogga lahaa ma jirin hadda waxyaalahan dhacaya inay sidaan u dhacaan umana dhaceen horena madaxdeedu waa ugu hadashay oo madaxweyne xaaf waa uu ka hadlay eeddaas halkaas ayay ka qabsanaysaa ugu yaraan